كدي مركي مسؤولين تو سارد وح برشاد يتعلن تسرى سومالي لان عز رسمي وشاعين كام عد عالمي جاي تقدر انترناشنال يونيفرسيتي اي كلا نقدان رخصة دي اي كل شقين سي كام عد نمو اي وح عالن تاسيس عد جوجا جواب مملك جودة كام عد عسي بروفيسور علي عاشور حسن ومدح وينها كام عد تقدر انترناشنال يونيفرسيتي وعنا وسيا عد جوجا هلا عالن تاسي يسقوا نسيد كلا كل دليل وسارد وح برشاد يتعلن تسرى سومالي لان ان انا مسؤولين تو سارد وده سعون سيد كلا بروفيسور علي عاشور حسن وح وصوب بدقي شرعية كام عد يسقوا نسيد كلا شاعك قادنا نيشام عدو أقبلينين أرين تاسيس لمركاسينا الشرعي غالة تيكسون تونان وانا كان بروفيسر كوكا هذا ياري مهاسي سيدا ودوك تهين شالي او تاريخ دو هايد طبان كي بشتي أفراد لابكون يتو دوية طبان وحاور صحافة ديد ورباهين تلقسي داي قبطي وصير كوسار دو حبرشادة يتعلين تساريك مرد سومالي لان او كاقا هاد لايو انو اقونسكي كلا نقطي صدح جامع عدود oo runtii Soomaaliland oo ay ku jirto jaamacadan Togdeer International University ee jaamacadan Togdeer International University waa jaamacad la aasaasay ee 2011kii waa jaamacad ay ka qalin jabiyeen saddex dufcadood oo isku xiga waa jaamacad imikay ka qalin jabinayaan shan bilood ee soo socda dufcada afraad waa jaamacad ay dhigtaan arday 600 oo arday ku dhawdo waa jaamacad runtii ay ka hawl galaan in ka badan 100 qof oo shaqaale waa jaamacad xagga tayada iyo xagga tamarta iyo xagga tacliintaba aan oran karno hormood bay ka tahay gobolka waxa la yaab noqotay oo u qaada waa noqotay runtii fajac keenay markii wasiirku uu yiri waxaan taageeray rusqad kala noqoshadii hay'adda tacliinta sare ee Soomaaliland ay kala noqotay jaamacadda Togdheer International University waxa la hubaa oo runtii markhaati ma doona in jaamacad Togdheer International University tahay jaamacadda koobaad ee ugu tayada badan gobolka Soomaaliland insha Allah taala qorshuhu yahay inay ta koobaad noqoto jaamacaddu muddada ay jirtay aqoonsigeeda aasaasiga oo dhan ba haysatay halkan waxa ku haya warqadii ugu horeysay ama waxa shahaadadii ugu horeysay ee ay hesho jaamacaddu markii la aasaasay bishii 9-aad 2019kii 2019kii ay ka heshay isduuhii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer isla sanadka jaamacaddu waxay heshay oo ay aqoonsigeedii sidoo kale ka heshay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare agaasimii tacliinta sare ee waqtigaas Qadir Axmed Yariye 3-aad bishii 12-aad 2019 muddo kadib ayaa waxaa la abuuray guddida tacliinta sare ee Soomaaliland guddida tacliinta sare ee Soomaaliland shahaadadii ay ku aqoonsadeen jaamacadda runtii Addis oo imika Togdheer International University iyaduna waa taas runtii waxa shahaadadaas ay shaqeynaysaa muddo 4 sanadood ah waxaana dhici doonta 2020ka wasiirku shalay wuxuu yiri oo uu sheegay inuu ku qancay maxal ilaahay qodobadii ay ka soo gudbiyeen jaamacadda Togdheer International University guddida tacliinta sare ma jirto warqad aan taa ka ahayn oo soo gaadhay jaamacadda Togdheer International University oo ku saabsan maxal ilaahay awaamirta madaxda tacliinta sare oo jaamacaddu ama ay ka baydhay ama ay fili weyday runtii waxaan arkaa in guddida raw soo hoyso Soomaaliland in khald iyo wax weeyaan dambi laga galay aqoonyahanka iyo wax weeyaan bahda wax aqoon wax barashada Soomaaliland arin runtii waxaan aragnaa laab la kaca oo masuuliyad ku jirin oo degdeg loo galay 2017kii 3-aad 3-keedii inaan magaci jaamacadda bedelay waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Axmed Xuseen Roble isla markaana aha ku simaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maadaama wasiirku safar dibadeed ku maqnaa codsigii aan u gudbinay waxa uu wasiirku aqbalay 9-aad 2017 codsigaas oo uu ku aqbalay aha inaan magaciis ka bedelayno oo aan magacada cusub qaadanayno ee wadaniga ee magaci gobolka Togdheer isagoo wasiirku arintaa dareensan muhiimadeeda waxa uu nasiiyay warqadii iyo ogolaanshihii runtii wareegta noocaas ah ee kasoo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xafiiskeeda ugu sareeyay in haddana maalmo yar oo kooban xafiiska tacliinta sare ee commissionka tacliinta sare uu yiraahdo waanu kala noqonay ruqsadii oo wasiirku waliba uu soo fadhiisto waxaan aragnaa arrin runtii aan mas'uuliyad ahayn arrin runtii lagu degdegay arrin runtii jaah wareer iyo qas iyo fawdo iyo nidaam xumo gelinaysa waxa weeyaan qaranka laba warqadood oo isku xafiis ka soo baxay oo haddana kala macnaa waxa iyaduna culays keentay oo xalay tola iyaduna la yaab noqotay markii jaamacadda ardaydu imtixaan ku jiraan oo imtixaankoodu wata ciidan la soo abaabulay oo dareeskoodii xiran oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayo ay jaamacaddii galeen arrintaasi waxay keentay runtii
أما كاج وحي كنتي إن أرضي دي لو عجب تقوليه وحي كنتي إن أرضي ده أي سلب بخان أو أي كلاسيد ده دوجا صباحان أو أي تحانات كي أي قاعد تكو هي كاسة وضع دقة غان ميسسك أرضي ده كم عدد يا تارتا ما ها إن أقوات إن تيجور سو وجهدي إن ما ها إن شو أنت أرضي فريشة ووايا أرك أرضي ده وحلا يا هاي مين ما ينوبلنا كم عدد إنه وديكان إنسان شرع بكوديكان إنسان هدي جوان الوجار إننا إننا جو وضع صعنا أمدا عين وغان غارينا شرعيga Soomaaliland bin hoos joogna sharciiga wax weeyaan wax wada lahaanshay hoos joogna wax idin warwar galiyo oo idin dibi kara ma jiri karo een arintana wax weeyaan inaga ayaa guuleysanayna gacan sarreyn inaga yelanayna waxaan soo jeedinaynaa runtii oo halkan ku sheegaynaa inaan marti u nahay cadaalad waxaan codsanaynaa jaamacadan standardkeeda in guddi madax banaan loo saaro oo la qiimeeyo إن لابب كذا لقيمهيو إن أرديد كذا لقيمهيو إن معلمين كذا لقيمهيو إن مامل كذا لقيمهيو وحن كوكال صانهي وأن آدو آمن سنهي إن إد كستو أو قيمين تاسا ميسا أي كوكال عدونتو نظامكا يكالا دمبينتا يأقونتا كتسرتا تامعدن هدي أي وحنقا حمادان وديع كرتا وحن حقو لينهي إن الله صحو وخالد بكيله فقانا راكو حرتا ستار تيفي برعو.